kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida oo aad kala socotaan haga media qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxa kamida Soomaaliland oo xaqiijisay in madaxweyne Farmaajo uu la damacsan yahay weerar xoogan Ra'iisul Wasaare Roble amar ka soo baxay oo dib loogu furay wadooyin muhiim ah oo shacabka Muqdisho muddo sanado ah ka xirnaa Soomaali badan oo toobar ciidan u joogay Turkiga oo la laayay iyo xisad arintaasii ka dhalatay Abdirahmaan Cabdishakuur oo isku dhiibay siyaasiyiinta Puntland xuq qarsaneedna banaanka soo dhigay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo soo dhaweyn ballaaran kala kulmay dalka Kuwait iyo Azerbaijan iyo Armenia oo dagaalka u dhaxeeya uu gaaray meeshii ugu xumeyd fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idin kugu soo gudbino waa maalinimo isniina taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha October 2020ka warkii oo dhan aynu ku horeynay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay madaxweyne Farmaajo in weerar qaban uu ku hayo Soomaaliland isla markaana iminka walaac xoogan ay ka muujinayaan guud ahaanba talaabooyinkii ugu dambeeyay ee dhinacooda uu soo qaaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Muuse Biixi oo ka hadlayay isbeddelada dunida gaar ahaan dhinaca siyaasadda ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in haatan dunida ay ku socoto hardan dhaqaale oo xoog leh isla markaana tusaale uu soo qaatay loolanka adag ee ka dhaxeeya dawladaha Mareykanka iyo Shiinaha heshiiska Carabta iyo Israa'iil heshiiska nabadeed ee Afghanistan iyo Taliban adduunyada dal kasta oo leh awood dhaqaale iyo mid ciidan waxay ku tartamayaan mandiqada aan ku noolnahay ee badcas waxaan arkaynaa isbeddelada xoogan ee ka socda gobolka ayuu yiri Muuse Biixi madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya oo ka faa'iideysanaysa aqoonsiga ay caalamka ka haysato ay ku soo qaaday dagaal diblomaasiyadeed oo aad u xoogan inkastoo aanan haysan dhaqaale buuran haddana yeelimayno in waxyeelaynta qarankeena dhaqaale loogu soo gambado ayuu yiri Muuse Biixi Cabdi oo carax xoogan ay ka muuqatay isagoo baaq u diray beesha caalamka ayuu ku sii diray Soomaaliland waxay si cad u sheegaysaa oo ay ku wargelinaysaa beesha caalamka oo dhan in cid kasta oo daneynaysa arrinta Soomaaliyeed in aqoonsiga la siiyay qayb ka mid ah dalkii burburay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noqday hub lagu burburiyo jiritaanka Soomaaliland taasina aan la aqbali karin wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliland ay diyaar u tahay in tijaabo lagu sameeyo qaranimadeeda isagoo tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya aan hadda la barbardhigi karin Soomaaliland Soomaaliland qaranimadeeda waa bir leh mid la isku halayn karo ayuu yiri isagoo ula jeeda in Soomaaliland ay qaran tahay Soomaaliyana aysan qaranimo weli gaarin madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhowr jeer oo hore sidaan oo kale waxa weerar afka ah uu ugu qaaday dowladda uu hoggaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dad badan oo siyaasadda darsana waxay u arkaan Soomaaliland halka kaliya ee ay aqoonsi ku heli karto ama ay ku weyn karto uu yahay in magaalada Muqdisho ay wada hadallo kala furto madaxda Koonfurta Soomaaliya hoggaaminaysa amar ka soo baxay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa dib loogu furay wadooyin muhiim ah oo caasimadda ku yaala oo muddo sanado ah dowladda federaalka Soomaaliya u xirnaa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa iminka qorsho lagu furayo xirnaanshiyaha wadooyin badan oo shacabka magaalada Muqdisho ka xirnaa muddooyinkii ugu dambeeyay isla markaana loo ogolaa oo kaliya in shacabka cagtooda ay maalaan balse aysan gaadiid ku isticmaali karin maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa ciidamada ammaanka inay ka guuraan gudaha una ruqaansadaan cirifyada magaalada Muqdisho baraha ciidan ee gudaha waxaa la wareegi doonaa saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir sidoo kalena waxaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu amray in dib loo furo guud ahaanba wadooyinka muhiimka ah ee halbowlaha u ah dadka reer Muqdisho waxaa xalay la furay dhammaan wadooyinka dhagxaanta lagu xiray ee degmada Wadajir gaar ahaan xaafadda Buulxubey talaabadan ayaa timid kadib markii ra'iisul wasaare Roble dhowaan uu la kulmay saraakiisha dhinaca ammaanka isagoo furay in sida ugu dhaqsiyaha badan wadooyinka loo furo aanan loo sii dulqaadan doonin in dadka Muqdisho ay go'doon ku sii jiraan
askar badan oo Soomaaliyeed oo lagu toobaray dalka Turkiga ayaa la sheegayaa in lagu laayay dalkaasi kadib markii gacan ka hadal culus uu dhexmaray askar kale oo loo toobaray dalka Liibiya oo iyaguna halkaasi ku sugnaa faafayn dheeraad ah ayaa arintaasii ka soo baxaysa 25 qof oo isugu jira Soomaali iyo Liibiyaan ayaa geeriyooday kadib markii magaalada Spartra ee dalka Turkiga ay isku dagaaleen ciidamo Soomaali ah iyo waliba kuwo Liibiyaan ah. Xogaha ay wariinayaan inta badan warbaahinta dalka Liibiya iyo waliba warbaahinta dalka Turkiga ayaa waxa siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan dagaalka iyo sida uu ku dhacay. Dagaalka waxa uu ku bilowday sida warar la xaqiijiyay ay sheegeen kadib markii mindi ama tooray la geliyay askari Soomaaliyeed oo tobabarka ku jiray. Kadibna waxa isdagaalay 400 oo askari oo isugu jirta Soomaali iyo Liibiyaan oo xeradaasi lagu toobarayay. Warbaahinta Turkiga ayaa qoraysa wararkan oo inta badan ay sheegayaan in ay tahay arintan mid dawladda Turkiga ay soo faragelinayso isla markaana ay iyagu si gaar ahaaneed uga gaabsanayaan in faahfaahin dheeraad ah ay ka bixiyaan khasaaraha rasmiga ah ee jira. Sidoo kalena dad Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Turkiga oo xiriiro aan la sameynay ayaa waxa ay inoo sheegeen in ay jirto askariga Soomaaliyeed ee mindida lagu dhaawacay laakiin aysan jirin Soomaali halkaas lagu laayay, balse waxa ay xaqiijiyeen inay jirto in gacanta ay iskula tageen Soomaalida iyo Liibiyaanka halkaas lagu toobarayay markii dambana la soo kala dhexgalay. Dowladaha Liibiya iyo Soomaaliya ayay dowladda Turkiga taageero u fidinaysaa iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyay ay aad u kordheen guud ahaan ciidamada ay labadan dowladood u toobarayso, laakiin wili waxaa loo arkaa arintan inay tahay mid wili dowladda Turkiga gaar ahaan wasaaraddeeda amniga aysan faahfaahin ka bixin. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga wadajir ahna musharax madaxweyne sanadka 2022 ayaa u muuqda inuu isku dhiibay guud ahaanba siyaasiyiinta reer Puntland iyadoona faahfaahin dheeraada laga helayo sirar la xiriira sababta rasmiga ah ee xilligan xiriir toos ah uu la samaystay dhinaca Puntland. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa kulan uu la qaatay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame iyagoo isla dhisay shax siyaasadeed ay doonayaan in ay wajahaan marka doorashada la gaaro. Kulanka waxa uu ka dhacay Nairobi, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Gaas iyo Cabdiraxmaan labaduba waxay yihiin musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxweynaha 2022-kana waxa ay ku madalsan yihiin in magaalada Muqdisho ay doorasho uga qayb galaan. Laakiin waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay aad u korortay kulamada uu la yeelanayo siyaasiyiinta reer Puntland Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame. Cabdiraxmaan ayaa doonaya in xilka madaxweynaha marka uu ku guuleysto uu siiyo xilka ra'iisul wasaaraha Puntland, hase ahaatee inta badan siyaasiyiinta Puntlandna waxay yihiin kuwa u ordaya inay qabtaan xilka ugu sareeya dalka isla markaana ra'iisul wasaare ay siiyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii ay taasi dhici karto. Waxaana sidoo kale soo baxaya ilo wareysyo kale oo lagu kalsoon yahay oo ku aadan in Imaaraadka Carabta uu ka shaqeynayo sidii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu heshiis ula geli lahaa guud ahaanba madaxda Puntland isla markaana haddii madaxweyne uu noqdo ra'iisul wasaaraha uu ka keenayo beesha majeerteen, taasna aysan markaasi wax dhibaato uga imaan karin dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa soo dhawayn ballaaran waxa loogu sameeyay dalka Kuwait oo uu booqasho ku tagay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa xalay gaaray Kuwait, caasimadda dalka Kuwait, isagoo ka qayb galaya tacsida iyo ducada amiirkii dalka Kuwait ee dhowaan ku geeriyooday dalka Mareykanka Sheikh Sabah Al Ahmed Al Sabah. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay Roble in uu booqan doono qabriga amiirka geeriyooday, sidoo kalena uu hambalyo u geyn doono amiirka cusub ee lagu beddelay amiir Nawaaf bin Al Axmed Al Sabaxna lagu magacaabo. Safarkan ayaa ah kii ugu horreeyey ee Roble uu uga baxo dalka tan iyo markii loo magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimo ee dalka. Sheikh Sabah ayaa geeriyooday 29-kii Sebtembar kadib markii uu ku xanuunsanaa cisbitaal ku yaala dalka Mareykanka, waxaana maalinkii xigay ee 3-aad lagu aasay dalkiisa, waxaana uu ku dhintay da'da 19 sano. Safarka ra'iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale waxaa qayb uu ka yahay sidii iskaashi ay u yeelan lahaayeen Soomaaliya iyo Kuwait lagana sii shaqeeyo horumarkooda dhinaca diblomaasiyadda.
دقال كاودة حيا دولة ذا أذربيجان يارمينيا يا أم وغضاء ملحون وقاري سلامر كانو قوضة شيشية أي كسي لغية لنا يان مدعبنا أذربيجان إلهام أليف أيا دالبضي أحدي إن أرمينيا أي دجيسو جدول أي أغبحيسو حدود نغورنو كرباغ يان واحيق إذا يدولك أذربيجان أي ماموشو وحونا وعد كمرين أذربيجان هدي أي سنجوجين دقالة ذا إن دباتة كالي أي دعي كرتو قد بدءو تلفشن كاكا جيديني أيو أليف كشيغي إن إذا ماذا أذري أي كسي سيقيان دولانكو ذا تضبات كسعونيا أو أي ديب أغلو ريغيان دولكي أي كاقبصدين أرمينيان كاكون سقال بقول يساقاشن كي أذربيجان وحي اللي ذا هاي هال شروط وانا حرينينا دولكي ذا أي يري نغورنو كرباق ودولك أذربيجان وإن نسوع لنا شرفت إيه كرامة دالكينا شروط دينا واتن سو سعطا هلا بحان عيدا مدودا إسكوريمات كوالي جوجين دونا لكن تاني ماها إني أهاتو هدل بل سوا إني نقطة فعلا يراعيين وحو شاقي إن بلشادة عالم كام أي كوفا شيلانتاي مدى صدون سناع إني فلسو قرارة دا قرامة دا ميدوبي أما أي عداد سارتو أرمينيا سي وسوع لسو دولالك أذربيجان نحرك إيقاب كفرينتا أليف أي عديي إن أذربيجان أي سن أقبلي دونين باقية ذا حبت جوجين تدقدقا أي كي ماني روشكا مريكينكا يوميدوغا يوروب إسكوري ماتيدو وكوي وغوح ماتن يكون سقال بقول يساقاش ماتكي مركاس أو دقال ذا نحمري لابدا دلوغو ديلي إلا يصدن كون أوقوف دقال كهادا سعدنا وحا وكسي في ذي عميلك بحسن قبل كنغورنو كرباخ وعانا كود انتي بقول القوف او ابادن داد كهرير ارمينيا واركي عالم كواد كلا السعوتين هاق الميديا وانا انتا